markaanu hargeysa ka dhaqaaqno inu for example magaaladii labaad aanu furaynay burcay hadda haddaanan qaldanayn ugu yaraan shan bridge ayaa go'naa oo xalayaadka balaarisi wadooyinkao dhan way burbursanahay waxaa laga yaabaa hadda imaka halka saddex saacadood lagu tegayo in minimum markaas siddeed saacadood lagu tago communicationku gebi ahaanba adduunka maanta meesha kaga jiro waxaa ka waramay runtii dadkii hawshan iska lahaa saaxiibkay cabdikariim baa runtii si wanaagsan oo kooban oo muxuu ahaa dhammaystiran uga waramay adduunku maanta haddaanu communication lahayn wax horumaru dhici karaaba ma jiraan waxaan xasuustaa allaahi raxmu madaxweyne cigaal oo maalinta ay ka mid ahayd aragtidiisii inuu yidhi waxaan doonayaa in geed wal oo somaliland ka hoos yaalla telefoon lagaga hadlo waxaan ogaa ninkan dhalinyarada ah iyo rag kaleba markii ruqsadda ay raadinayeen madaxweyne ku-xigeen baan dalka ka ahaa shirkadaha ka soo horreeyay run ahaantii waxaan odhan karaa horumarka dheeraadka ay gaadhay inay ka dadaal badnaadeen kuwii kalabaan yaan qirayaa waagaas ay bilow weyno ahayd shirkadda telxsoom ee laga aasaasayay somalilan ayaa waxaan maayar ka ahaa degmada sheekh qolada telsom iyo munajidka laamideen dhisay ee jaamacadduna bad bixisay ayay qayb ka ahaayeen iyo waxyaabo kale jaamacadda hargeysa iyo telsom group xilliga aad u fiican baa ka dhexeeya oo soo jireena ah telsom waxaa naga dhexaysaa wadashaqayn iyo iskaashi aada u wanaagsan oo weliba dhinaca maaliyadda ah dhinaca financial serviceska oo ah adeega zaad waxaan u samaynay hay-adaha waxyaabo runtii aan mandaqadaha kale iyo caalamka kale aan uga hirgelin oo for example hay-adaha halkii ay iyadoo physicale wax ku bixin jireen waxaan u samaynay platform la yidhaahdo cash and voucher assistance oo uu GSMA-gu ama association-kaasi uu u aqoonsaday waxyaabihii ugu saamaynta badnaa dhinaca maaragtay waxtarka bulshada baahan waxaa iyo sidii saboolka loo cidhibtari lahaa waxaa kaloo iyadana runtii aan samaynay oo iyadana maaragtay aqoonsi ama recognition aynu ku helay voice recognitionka oo ahaa kii dambe marka qofka lacagta uu qaato halkii qofka saxeex looga baahan lahaa qofka isaga codkiisan ayaa inuu hebel yahay markaasa dabadeed loo sii daynayaa lacagta marka horta technology ahaan marka la eego waxaynu maaragtay ku jiraa hormuudka caalamka caalamka waxaa soo maray isbedello kala duwan oo kala dambeeyey dhinaca sancada iyo tiknolojiyadda waxaana maanta lagu guda jiraa isbeddelkii abawejigii afraad bal haddaba aan isweydiinno somalilan halkay kaga jirtaa wejiga afraad ee isbeddelka tiknolojiyadda dunida waxaa jira maanta waxa afka qalaad ay ku yidhaahdaan fourth industrial revolution ayaa jira
refushinadii soo maray waxaa imar kan afraad uu yahay waa kii technologyga ka technologyga inagu xageebaynu kaga jiraa waa isweydiinta noqon karta inagu waxaanu kaga jiraa inaynu bilownay dhowr sano ka hor waxyaabihii buddhiga uu ahaa for example waxaa internet of things la idhaahdo IoT-ga oo kale oo machine to machine-ka ama qalabkii wada hadlaya uu yahay waxa kowka ah vehicle tracking system-ka loo yaqaano ila soco adeega aan u bixinay ayaa runtii ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa isaga laftiisu kaa ah voice recognition-ka qofka marka lacagta la siinayo aqoonsigii qofka uu noqonayo codkiisa uu noqonayo ayaa iyadana laba ka ahayd muhiimadda tiknoolojiyadda casriga ah ee dhinaca isgaarsiinta waxaa si saa'id ah loo dareemay xilligii xanuunka coronavirus uu dunida kala xakameeyey runtii waxaa dee saddex ka ah maanta markii COVID-19 uu dhacay 2020 isbeddel baa ku yimid qaabkii nolosheenna oo dhan marka hirgelintii maaragtay in ganacsiga kulamadii la wada galo waxbarashadii tan hore waxaa loo yaqaana falgalayaal arday wixii soo baxa ee falaadha xagaa ka xigana waxa la yidhaahdaa maxsuul ama waxa la yidhaahdaa product tusaale ahaan falgalayaasha waxaa loo yaqaanaa reactant haddii ardayda ingiliishka ku dhigata aad u fiirsataan oo waxaa la yidhaahdaa falgalayaal wixii ka soo baxana waxaa la yidhaahdaa product ama waxa loo yaqaanaa maxsuul kelmadda aliva it's a greek word waxayna ka timiday aliva waa oil structure waxay leeyihiin structurekiisa dhiidaha aromatic haddaad maqashana aroma kelmadda aroma it's a greek name waxaana laga keenay iyadana inay tahay pleasant odor online ahaan ay maaragtay ay ku baxdo oo waa tii barnaamijkii tabsiro oo kale aan samaynay oo runtii la challenge gareynaya ama la tartamayey maxaa la yidhaahdaa platformskan kale ee dhisan ee zoomka ama maaragtay meetingka ay shirkadaha waaweyn leeyihiin waxaa iyadana runtii dee qayb ka ah dhinacii caafimaadka oo maaragtay walow aanu dalkeenna si wanaagsan uga ambaqaadin haddana aan rajaynayno insha allah sanadada soo socda in dhinaca caafimaadka dhinaca sergeriga dhinaca qofka diagnosiska marka lagu samaynayo in human interactionki uu yaraado oo marka maaragtay machine to machineki la iskugu xidho halkaasun dhakhtarki uu u baahdo inuu isagu maaragtay rafael reportka qofka maaragtay bukaan socodka ah uu u sharixi karo sharaa'iga caalamku door muhiim ah ayaa ay ku yeeshaan ama ay ka ciyaaraan horumarinta iyo waxtarka bulshooyinkooda haddaba shirkadda telesom doorkee ayaa ay ku leedahay horumarinta dalka somalilan fidinta dowladnimo qayb weyn wax ka isgaarsiin waa maragma doonto markaan ceel afweyn iyo gar adag iyo dhulo kaacaynabo iyo oog iyo soo furaynay meesha la yidhaahdo ood weyne saylac waxaan xasuustaa marka la tegayo saylac oo kale ama lugxaya ama loo yacdo dabcan waad ogtihiinoo waxaa la sii marayaa bankaa garyaad markaanu sahanka ku jirnay ayaa waxaan la kulannay ina xudhun oo markaa ciidanka somalilanta geeriso haystaan la kulannay dabadeed xoolu noo qalay haydhaafina buu yidhi ilow waan markaan isku sheegnay markaanu waxaanu ka soo qaadaynay serveyga looyacaddo iyo saylac dabadeed wuxuu yidhi warnooyahow waxaan idin sheegayaa dadkeenna waxa ugu badan annagu ciidankii qarankaanu nahay difaaca dalkaanu taagannahay laakiin shaqada ugu badan ee nimanka qabanna waxa weeyaan badbaadinta dadkeenna bankaa garyaad hadduu baabuur ku jabo dadku haraad bay ugu dhintaan isgaarsiin
waxay noo tahay badbaadadii ugu weyneed. Waxaan idiin sheegayaa halkaa Geerisa meel baan idinka siinaya ka soo dega. Dabadeed run ahaantii markaan tagnay Seyla iyo Looyacdo may jirin meela seexda. Habeenkii badda dhinaceedaanu caw iskaga seexseexanay, layr ma jirin. Layrkii ugu horreeyey annagaa ka samaynay labada magaalo. Amni waxaad dareemi kartaa marka maanta marka ay wax dhacaan dee ilbiriqsi baad ku ogaanaysaa goobta ay wax ka dhaceen isagoo sawir ah video ah oo life ah. Marka horta sooyaalkii amni ahaan ay ka qayb qaadatay taas ahayd. Reer miyigeenna dee waxay hadda imaka ku yaboohaan maaragtay oo marka hawshu ay ka lanto ama orka uu ka lamo ama xoolaha halkii uu qofku soo maaragtay tuulada ku xigta tegi jiray ee uu soo socdaali jiray hadda telefoon ayuu soo diraya oo lagu naadinayaa la leeyahay war aw sidaa iyo sidaas ama hal sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Aniga igana geelayga ku dhacday oo sidaa tuulayaasha innabadiina war ula wada hadhadla. Horumarka tiknoolajiyadda casriga ah ee dhinaca isgaarsiinta waxa uu dubdhexaad ka ah internetka oo 2000 ay shirkadda Telesom horumar ka samaysay. Internetka 2000 bishii tobnaad ayaanu ka hirgelinay dalka. Xilliga waxaanu isticmaali jiray dial up wax la yidhaahdo oo satellite ku mari jiray. Shirkad Kanadiyaana ayaan sida telefoonada loo diro ugu diri jirnay. Capacity runtii kooban ayaa markaa la isticmaali jiray. In yaroo maaragtay ama emailka lagu yaro qoro ama waxyaabahan uun lagu dirdirsan karo unbay uun fulinteedu ay ku koobnay dad koobanna runtii waan ugu adeegi jiray. 2002 ayaanu keenay satellite aan ku soo xidhnay shirkad Imaaraadka markaa ka hirgeli kar jirtay oo itisaalaadku u lahaa oo imax loo dhan jiray. 2002 markaan taa ka hirgelinay capacity-gan ku soo iibsanay runtii wax kooban ayuu markaa ahaa. Waxay ahayd 256 kilobytes ayaan capacity-gan markaa ku soo iibsanay oo ahaa adigu markii dambe ilaa 2 MB baan gaarsiinay. Run ahaantii dhowr goobooda horena waan ka sheegay markaanu baadigoobkeeda ku jirnay inaanu xiriir la sameyno shirkadahaasi oo ay adkayd runtii inaad ku qanciso dal aanay waxba jirin inay maaragtay adeeg u fidiyaan oo ay qalab ka iibiyaan oo ay macaamil la sameeyaan. Waxaa runtii had iyo jeer nagu dhici jirtay markaad la kulanto dee in marka tidhaahdid maxaad dalka wax lagu weydiinayaa maxaad qaadan kartaa marka waxaan ku yiri 512 baan qaadan karaa kilobytes capacity-ga. Dabada ninkii Mareykanka intuu qaslay buu yidhi 2 buildin imika iska soo horjeeda ina fadhino 2 MP ayaa ku jira maydankood dal dhan baa inta qaadanay. Marka runtii haddaan dib ugu noqdo maaragtay sooyaalku isgaarsiinta sidaas uu ahaa waxaa runtii aan ku dari lahaa uun 2001 iyo 2003 baa la sameeyay laakiin 2003 buu caadi u hirgalay. Isgaarsiinaha tiknoolajiyadii kala gedgedisnaa ee ku salaysnaa qaaraduhu ay kala lahaayeen ayaa la mideeyey. Markaa waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo UMTS oo u taagan Universal Mobile Technology Systems. UMTS-ku waa 3G-ga. Waxaan xasuustaa xilligaas 2003 ayaan shir qadar dooxa kaga qayb galay. Waxaa laga hadlayay convergence-kaas ama in la mideeyo tiknoolajiyada kala gedisan. Waxaa lagu dooday wax suurtagelaya 3G in la sameeyo oo dadku ay isticmaalaan ma aha. Taasaa maaragtay waxa keenaya macnihii qoraalka ama aqoonta dadka kooban technology oo aan meel walba ka suurtagelinno available aan ka ahayn iyo maaragtay devices-ka la isticmaalayo qaali ah.
way adag tahay in la suurtageliyo arintaasi ayay dadkii jaamacadaha professoradii ka socday iyo qoladii wasaaradaha boosadii isgaarsiinta xukuumadaha ka socday dabcan ama regulatory authority-ga imaka la yidhaahdo ay ku doodayeen convergence-ka ama isutagaas markaasuu dhacay xilligaas ayaa loo soo guuray GSM-ki oo marka horena aan anagu ahayn shirkadii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay GSM-1 baan ku bilownay second generation-kii baanu keennay third generation-kii 2005 ayaanu dalka ka hirgelinay run ahaantii dee waxbarashada dalku waxay soo mareen marxaladaha shirkadaha isgaarsiinta iyo private companies-ka iyo dowladdeennu ay soo wada martay marxalad burbur ah ayaa laga soo kabanayay marxalad dibudhis ayaynu galay de waxaan xasuustaa jaamacadda Hargeysa markii kombiyuutaradii ugu horreeyay la geeyo annagaa geynay waxaan filayaa inay 10 kombiyuutar ay ahaayeen 2000 ma jecla inay ahayd haddaanan qaldanayn dabcan xiriir joogta ah iyo waxtar joogta ah ayaanu wada leenahay hadday noqoto maaragtay u dhisid meelaha muhiimka u ah oo jaamacadda Hargeysa oo kale qaybteeda dhismaheeda laabka internetka computer science-kooda shirkadda dhistay isgaarsiinta iyo doorkii waxbarashada ka qaadatay isgaarsiintood muddo ee sanadkii ugu dambeeyay ayaad soo kobcay usoo kororday dalkeenna aadna ay horumar weyn ugu tallaabsatay jaamacadda iyo waxbarashada guud ahaan waxa ka mid tahay meelaha ay aadka waxtarka fiican uga yeelatay haddii aan u tago jaamacadda Hargeysa iyo Telesom Group xilli aad u fiican baa ka dhexeeya oo soo jireen ah ilaa iyo markii jaamacaddu ay aasaasantay inta badanna CEO-ga Telesom wuxuu markasta member ka yahay ama shirkaddu member ka tahay boardka jaamacadda Hargeysa xiriirka fiican ee ka dhexeeya jaamacadda Hargeysa iyo Telesom kula soo koobi kara maynu aad buu ballaaran yahay laakiin haddaan ka tilmaamo 4 ama 5 qodob shirkadda Telesom waxa ka qayb qaadatay dhismaha jaamacadda Hargeysa buildingno jaamacadda ka tirsan oo galaasi ah oo Telesom building la yiraahdo jira jaamacaddu waxay ka qaadatay shirkaddu sidoo kale qalabka library-ga oo laboratory-ga aanu jeeda inta badan technology-ga ka telecommunication ko kale oo ka qayb qaadatay guud ahaan corporate social responsibility fiican bay shirkadda Telesom jaamacadda Hargeysa ugu markasta dowlad ugu daqda shirkaddu sidoo kale waxay ka qayb qaadataa scholarship-yo siisaa sanawi ah oo sanad kasta bay siisaa ardayda scholarship kaasoo ay shirkaddu soo shubto lacagteeda jaamacadda ay soo shubto ardayguna si freely ay u dhigtaan ama si bilaash ah shirkaddu waxay sidoo kale sponsor gareysaa amba ay kafaala qaadataa inta badan qalin jabinaha jaamacadda Hargeysa iyada iyo shirkadaha kaleba markaan hoos ugu daadago deegaan ahaan sheekh waxyaabaha ay u qabatay waxa ka mid ah dadkii deegaanka ahayd ayaa ka hawlgalay xafiisyadii waxa kale oo jira sanad walba inay siiso dhalinyarada ka soo baxda dugsiga sare ee SOS saddexda u sareeya sanad walba ayay siisaa scholarship ayay siisaa taasina waxa ay deegaankii aad iyo aad uga faa'iideen weeyaan marka iyaduna de wax loo dhigo ma qolada Telesom iyo munajidka laamidee dhisay ee jaamacaduna badbixisay ayay qayb ka ahaayeen iyo waxyaabo kale Telesom bilowgii jaamacadda ilaa maanta way nala joogtaa runtii in terms of ama aan wada shaqeyno ama waxaan la tarto waxaan filayaa inaanu gobolkan hadda ka samaysna cid ka taageero badan oo jaamacadda wax u geystay inaanay Telesom cid ka badinayn ilaa imika jirin kuwa ku dhadhow waa jiraan laakiin cid ka horeysa inaan runtii jirin waxaan ahayn dee stakeholders-ka dadweynaha markaa ka baxdo iyo waalidiinta ardayda iyo waxyaabaha computer exam baa noogu xigay waan ay ku lahaa isgaarsiinta mathalan maalintii ay bilaabeen ilaa maanta jaamacaddu waxay leedahay discount aan xadidaaf ah bay ku leedahay Telesom oo wixii aan isticmaalo mathalan wax ka badan 5 iyo 6 boqolkiiba 5 iyo 6 baa la naga daayaa ilaa imika waxa noogu xigay campus-ka imika waad marbarteen qurxinta campus-ka ee la sameeyay
kuraas dhirta wada hoos taallo telson baa samaysay. Waa idin sheegi oo aadna anugu mahadnaqayna, allah mahadle umahadcelinaynaa telson. Waa adiga hadda aan idin lahaa kolmo maalin ba yar baa ku tallaabsanaynaa jidkan aanu rabnaa inaan laami ka dhigno. Fundraising aan samaynaynay ilaa imika dadka dibadda jaamacadda ka ah telson baa ugu badan. Telesom waxay hirgelisay adeegyo fara badan oo bulshadu ay u ayday. Waxyaabaha Somaliland ay ku faanto waxaa ka mid ah adeega SAAD, waxayna noqotay shirkaddii labaad ee Afrika ka hirgelisa adeega lacagta telefoonada ee loo yaqaano mobile money. Adeega horta SAAD la yidhaahdo mobile money-ga waa adeeg aanu hirgelinay June 2009, sidii aan warbixinta hore ku sheegay shirkadii labaad ama dalkii labaad ee laga hirgeliyo ayuu ahaa. Dabcan marka adeeg la hirgelinayo waa in xidhiidh lala sameeya marka u horeysa dee xukuumad ahaan cidda noqonaysa regulatory authority-ga noqonaysa. Annagu markii aanu runtii furaynay sharciyadda waxaanu ka qaadanay Banka Somaliland oo dastuurka iyo sharciga uu siiyey inuu maaragtay hubiyo baaro bixiyo liisamada ay ku shaqeysanayaan shirkadaha ku foogan ama ka shaqeysta wixii la tacaluqa dhaqaalaha ama adeega maaliyadeed. Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha isgaarsiinta kuwa ugu waaweyn muxuu ahaa Dahabshiil iyo Telesom, waxaa naga dhexaysaa wada shaqeyn iyo iskaashi aad u wanaagsan oo weliba dhinaca maaliyadda ah, dhinaca financial services-ka oo ah adeega SAAD waxaa liisanka siiya ama ruqsadda siiya waxa weeyaan Banka Dhexe. Shuruudaha aan ku bixino ruqsadda markaan sameyno waxaa ka mid ah ama ugu waaweynba shirkadahaasi inay leeyihiin oo ay banka soo dhigtaan hantii lacaga ama ay banka u ruhmaan hanti mikuraana sida daaraha dhaadheer ay ku jiraan oo kale oo ay banka u ruhmaan. Taas macnaheedu yahay inaanu ilaalino hantidii ummadda ay u dhiibteen. Ruqsada kale muxuu ahaa shuruudaha kale waxaa ka mid ah inay keenaan wax la business plan ama qaabka iyo habka ay u shaqeynayaan ay ugu adeegayaan dadweynaha oo qoraal ah oo business plan la yidhaahdo. Shuruudaha kale waxaa ka mid ah dadka madaxda u ah inay keenaan CV-yadooda si aan u hubsano aqoontooda iyo khibradooda iyo inay wadi karaan adeegan. Marka shuruudaha caynkaas ayaan marka hore ku xidhnaa iyo qaar kale. Marka ay fuliyaan shuruudaha ee aan ku qaracno waxaanu siinaa license ama ruqsad ay ku shaqeeyaan. Markay shaqada bilaabaan qudheeda waxaan ku sameynaa korjoogta supervision oo saddexdii biloodba mar baanu soo kormeeraa sida u shaqeynayaan. Kolkol waxaan ku sameynaa surprise supervision kolka qaarkood, laakiin inta badan waa saddexdii biloodba mar ayaan kormeer ku sameynaa on site. Waxyaabaha aan ogeyn waxaa ka mid ah islaakaanshaha ama islahaanshaha lacagta ay hayaan ee ugu jirta khasadahooda iyo lacagta banka u taala inay dabooli karto lacagta ay dadweynaha u hayaan. Taas macnaheedu yahay hadba lacagta ay hayaan ee ku jirta systemkooda iyo lacagta banka u taala waa inay leekaadaan lacagta ay dadku u dhiibteen deposits-ka ama dollar ha noqoto ama shilin Somali land ha noqoto. Dal ahaan waxaan filayaa de wixii na looga baahnaa damaanad hadday noqoto iyo hadday noqoto ilaalinta maaliyadeed iyo dhaqdhaqaaqa la socodkiisaba, sidaan sheegay waxaa leh
بانك الصومالي أنا كاسا نحرير ونكسر ولا لأن هاي أوحي إن سيدا أشقين يقابك أشقي يضمان الضدك هرت واحد وواحدة ينامك مركز لقاه اللي موبايل مانيجو وواحد كل شبطه وأن دجال كلا إلى ليا مركز واحد بوسيت قريش سيدا إيميل دجال على دجانسي أيه ضمان الله إلى ليا لكن شيء كان واحد شيء ديناميكا ودق دقائق ليس بدنية قف كم عميل كان الصبح مركز صوت وصو وحبو كيب سنة يا عدبو العقب قدرية أديكي كله أوفر بطن أيو كسي استعمالية سيدا درت كنتم كدولار أو بقولك دولار وقف كانوا قشرة ما هو حمل ويال هو صعدة أو ديناميك إن عالم هان مركن إجنو هذا ما أنت وحي مريان ضدك استعمالية موبايل منيجو هل دفع لببليان أوقف أي مريان طبعا وحا آدي آدي آد حولي بيسا أسيك عيي حنون كان كوفيد 19 كاس أو ماشي كسار لعكتي كاش كاهد استعمال كيد وفور سامبول مكا دي هالك إنو موبايل كاليس كقدر أيو أو دي تقنونتي جي أنو أبود نيئها ودامو بذني وحي استعمالان كارت لتاب قرين أيو مشينك لدل ساريو waxa laga ilaaliyay marka labadii gamcood ee kala qaadan laha xanuunkiina aan isku gudbinin horumarka tiknoolajiyada caalamku waxa ay ku socotaa xawaare xoog ah isgaarsiinta dalka gaar ahaan shirkada Telesom generally 3 years it's mostly used for money transfer but then very quickly the merchants realize that they could directly accept that digital payment and it would avoid a lot of complexity for them and so slowly but surely it becomes a digital currency. One example of that is in the place you might least expect, which is Somaliland, where the mobile operator there, Telsom, has so much going on that people hardly cash out at all. On average, it's once per month. And so there's actually more going on with the digital currency than there is with the paper currency. That's the one, although it's a small economy, where that's absolutely the furthest along. Gunti iyo gabagabadii haddaba maxay tahay fariinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom? Waxaan ku tala jirnaa insha Allah inaan runtii majalkan ganacsiga oo runtii muddo dheer ku soo jirnay oo aanu isgaarsiintii ku dul dhisnay ganacsiyo aad u fara badan oo waxtar aan la koobi karaynin u leh mujtamaceena iyo horumarkeenaba u leh waxaan ku tala jirnaa kow sidii caadada noo ahayd inaanu mar walba soo saaro jiil cusub oo hanan karaya hoggaaminta iyo kamarada dhalinta tiknoolajiyadaas dabcan waxa iyaduna muhiim ah sidaan hore soo sheegay maalgashi joogto ah in lagu sameeyo tiknoolajiga cusub ee soo baxaya oo ay kow ka tahay inaan runtii ka hirgelino dalka adeeggan 5G-ga la yiraahdo oo runtii sahli doona in bulshada dhinacyadii aan maanta dhan sheegay ee ahaa dhinaca caafimaadkii waxbarashadii dhaqaalihii governance-kii dhinaca dowladda intaba ka wada maaragtay wax weyn ka tari doona inaan iyadana aan hirgelino dabcan way jiraan maaragtay the challenges talahaanina haysta oo ah kobcin inaynu u sameyno maaragtay iyo horumar kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha isgaarsiineed siiba qaybta cable-ka taas oo dalahaan aynu u baahannahay inaynu helo cable fara badan oo dalka dibaddiisa caalamka inagu xidha for example haddaan soo qaato cable-ada maanta dee mandaqadan geeska afrika iyo dhinaca kale middle east-ka dalalka ku yaala yacni jabuuti 8 cable baa u yaala kenya 5 cable baa u yaala
سعود عربي 14 كيبل بويالا إمارات 17 كيبل بويالا عمان 16 كيبل بويالا حدينا كاوياشا دقالة عن الهيلين يكيبل داس وأن دلك قدشي سنة لكبعين وأن لمالقلين دي بدي سنة أن لمالقلين فنهانتي وحكين الدون تا إن ماركتي كبعي iyo horumarka in doonayni in la higsado ay maaragtay gaabs iyo hakad uu ku yimaado waxaan runtii rajaynaynaa inaannu si weyn oo mugla uga qayb qaadano dhisida iyo maalgelinta kaabayaashaasi waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadceliyo maaragtay runtii dhamaan madaxdi dalka naga siisay gacan قرب يقعش عن نوعها انتو ذا دمتين الله ونحرسته جنة الفردوس الأعلى بان إلهي وقبرينا انت النوع اللي إنو إلهي عز وشرف وماركتي وكنو وليو رنتي وحانش أعلان لها يعني قف قف أيان كتقين قلب يقعش أو سامين ما ملكي سكوية شا ما يركي مركان فوري إني مقالة اللي راح الشيخ محمود جهير او اها مايركي ugu horeeyay ee Soomaaliland ay raad war iskaarsiin waxay tahay halbowle u tahay umada dhulkii aan idan ku deeqay ee dhulka bilaash ku qaado soo dega محمود جهير buu aha ilaa cimrigiisa maaragtay hadheereeyo khayr iyo wanaagna ayaan u rajaynaynaa waxa kala runtii jecelahay halkan inaan uga mahadceliyo shaqaale weynaha Telesom oo runtii adeegayaal u ah umadooda oo iyaga la'aanteed waxa ay guul ka sheekeenayeen aanay suurto gashan waxaan jecelayna halkan uga mahadceliyo macaamiisheeda sharafta leh ee dhowr iyo labatan ka sanadood ee kalsoonidooda la siinayay hantidoodii iyo nagu aaminay waxa kale oo uga mahadcelinayaa dhammaan saamilayda shirkadda oo iyagana saas oo kale markaanu bilaabaynay iyo imakaba maaragtay hiil iyo hoobana la barbar taagnaa bahda saxaafadda ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo xidhiidh dhowr iyo labatan ka sanadood aanu soo wada lahayn waxaan ilaahay ka rajaynayaa guul iyo gabanimo iyo khayr inuu nagu sugo insha allah.